بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته فيرصد يلا سرنما فايلها قدوا هذا ورك تي فيغا قرانك سوماليا دوسينكو كويا هاي حارون تدحي تي فيغا قرانكو سكلي بلدكو مقدشة قد بضا وركان الدي لها يرسنك فيرصد دون تنغ سرنما دون ولي باكم دها Soomaali ku qayb galay shirka ganacsiga Turkiga ee Afrika oo ku dhigay wadankaasi Turkiga Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshado ee Hukoomadda Federaalka ee Soomaaliya Qaliif Cabdi Umar iyo bulshada Istanbul ee dalka Turkiga ku qayb galay madalla saddexaad ee dhaqaalaha ganacsiga ee Turkiga ee Afrika Shirku wuxuu ku qayb galay mas'uuliyiin ganacsato iyo khubaro dhinaca dhaqaalaha ee iska jira oo ku shal dareere dawladda Turkiga ee qaar ka mid ah wadamada Afrika warin la ka gorfeeyay kobcinta dhaqaalaha iyo dardargelinta maalgalnimada oo kala mad dhinam injineer Qaliif Cabdi Umar wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya oo goobta ku dhowi yaa sheegantii muhiimadda weyn ee ka fadhiyaan kulamada noocan ah oo la ka faaqido arrimaha dhaqaalaha warin wasiirka sheegay intii iskaalada ka dhin ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya la leeyta Turkiga uu sii ku hadee danfayla isla markaasi in liibahay intii hore la sii wada Wasiirka arrimaha banaanka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo rooga dalka Kuwait ayaa madaxda dalkaasi uu isku hadlay arrimo maalgashiga labada wadan gaar ahaan sidii Kuwait ay si kordhin lahayd maalgalladooda dalkanka soo biyaasa. Wasiirka wasaaradda arrimaha banaanka iskaashiga caalamiga ee dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo dalka Kuwait kala kulmay agaasimiyaal guud maareeyaal iyo madaxda sare ee maalgashiga hay'ado horumarinta Kuwait Saliin Hirgali horumar shaqadisin oo mashruucyada maalgashiga Soomaaliya Wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa kulamo goono-goono ee la wadaagay Badr Maxamed Al Saad gudoomiyaha guddiga gaasinka sanduuqa carabta ee horumarinta dhaqaalaha bulshada Mudane Marwaan Cabdullaahi Cali Ganiim oo ay gaasimaha guud ee sanduuqa horumariyowka dhaqaalaha carabta ee mudane Badr Al Ajel oo ku simaaga maareeyaga maamulka maalgashiga Kuwait Wasiirkii madaxdiisa la kulmi ka boori intii maalgalladaan Soomaaliya intii handaran shirkaduhu weyn ee Kuwait dhinaca maalgashiga qaabilsan si ay u hirgeliyaan mashruucyada horumarineed ee ka dambeeyay Wasiirku wuxuu sheegay intii Soomaaliya ta wadan faylo oo markaasi qani ah barwaaqo ee sida kaloonka macdanta Saliidda hoola iyo walaasaaro ka beero waa furanta maalgashi sheeye guud ahaan qaybo markaasi oo leh iskaashi walku oole oo iyo ka jiraan warshado korontada biyo iyo sidoo kale hantida maguurtada ee dawladda federaalka ee wali rajaysay intii hariir iskaalado la waldhaa maalgalladayaalka iyo hay'adaha horumarineed ee Kuwait si ay nagadaan lamaano ku muhiimsan Soomaaliya dhinaca horumarka intii kaalin fayl iyo qaadan taageero ka dadaalada horumarinta Soomaaliya iyo oo maalgalladaas mashruuc shirkadisan oo dalka horumarshiina qayb u qaadada kor. Beledka Kismaayo xarunta dowlad goboleedka Jubbaland geeka wali ku dhiday doorashada kuraasti dhamaanay tii lwaanada agalka sare ee baarlamaanka tumi koobaad ee dalka. Yoona doorashada iyo ka baheen sanataradii markaasi milisay ka tartamay haani guuleysaday beledka Kismaayo xarunta dowlad goboleedka ku meeldeerka Jubbaland wali ku dhiday dhamaasrow ka doorashada xubno agalka sare ee baarlamaanka federaalka ka metela maamulkaasi wali ka tartamay siyaad xubnood oo buuyo doona farta kursi ee ku hirsanay doorashada agalka sare ee ku dhidi Jubbaland balitada waa sanadkan Hassan Daahir iyo Rubio kumad ee xilbanaanadii markaasay geeka kubahi Jubbaland qaybta ku nagaday xilbanaanada agalka sare ee 4 sano ee hadareerta Jubbaland baarlamaanka federaalka ka metela doona gaar ahaan agalka sare oo soo helay 19 cod walin la tartamay Cabdi Xuseen Cali oo tumisa cod telay sidoo kale 8 sano tar kale yahay habati oo xilbanaankaasi ka beeri oo la ka dhamaasay release-ka agalka sare ee Jubbaland ciidamada amniga ee Soomaaliya ee howlgal qorsheysan oo amniga la ka xaqiijiyay waliyo ku soo biyaana qaybo kamid ah gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ciidamada komandooska ee Danab iyo Saacad oo Gilaadaaf waliyo howlgal qorsheysan ku fuliyeena deegaanka Baqdaad oo kiyaalanta dhaxeeyta degmooyinka Afgooye iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe
milaysiyo saldhig weyn iyo kala hayeen kooxo argagixisada howlgalkaasi wali hoggaamiyaya baan dulaha guutada tumangili haadda commandos ka danab gaashaan leh aadan jaale walina uuse sheegay intay howlgalkaasi oo ka burburiyeen saldhiganka weyn ee kooxdaasi iyo deegaankaasi kala hayeen sidoo kale uli sheegay intay howlgalka iyo weli sii wadaan waana karaad roogan xubno ka tirsan maleeshiyaadkaasi oo isku ka bahay deegaankaasi howlgalkun ciidamada danab iyo ku fuliyeen deegaanka baqdaad walaalka eeday xilli ciidamada militari qaybta 27 howlgallo iyo ku fuliyeen deegaano hooseeda degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe iyo maleeshiyaad meelasiha ka burburiyeen khasaaran iyo ka jeysadeen wasaaradda hirabtii horumarinta qoloysaanka ee dowlad goboleedka galmudug ee gabagabaytay tawbar leenqowdi laamo ammaanka garaan booliiska oo ka saabsanay sidii xuquuqda bilaantii awlaada leen ilaali lahay hay'adda GECBD oo kaaladaas wasaaradda hirabtii oo cadaaladda isadoo kala arrimo gudo iyo gargaarka galmudug yaa geeka hirtii tawbar sidamaal mudan dareer laamo booliiskii geebo shirgadasan ee bulshada walina ka saabsanahay tawbar kun qaabkan ka faydaa leen korseedo korta cadiyada leen jeesada bilaantii owlaada sidii xuquuqdii oo hela lahaayeen intuu sa dareere kulankun walila ka falanqeeyay sida booliiskii oo korseeda lahaayeen dhibaatada la kasoo biyow dadka birmageedada ee sida bilaantii owlaada sidoo ka nool leen ku dooday noocyada tacadi ee ku jira galmudugii dadkan ka badan ee leen jeesada xaliima axmed kaariye oo kumatay dadka tawbar kun ku faa'iideysid waliya sheegtay anti tawbar ku muddo uu soo dareeray wal badan iyo ku faa'iideen isla markaasina dadkii deegaanka uu ku faa'iideeyay doonaan safiisi gaali oo ku dareertay hay'adda biyaasi dhaqaalaha ka bahay barnaamijku yaan ka mahadnaqtay wasaaradda shirgadisin sidii aan ku wada shaqeeyeen hoosan dhakow ka tacdiyada wariinayo markaasi ballan qaaday intii uu sii balleeriyay doonaan kulamada noocan oo kale guddoomiye ku xigeenka ammaanka siyaasadda dhuuse mareeb cabdi xaashi iyo sidoo kale cumar xasan xaaji oo ay agaasimaha guudda wasaaradda gargaarka galmudug ee sheegay inta liin baahay inta lala shaqeeya laamo ammaanka si oon ka horseedaan tacadiyada kudhoonka ejensiga wasiirku xigeenka wasaaradda arrimo gudo ee galmudug axmed cismaan aadan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda cali cabdulaahi galawax yaan ka dambooyintii la dardaarmay xubnoon tababarka u qayb galay walina sheegana amka la dardaarmeena inta liin ku baahay intii kaalintii ay qaadan fiirsadayaal warkiisan kula dareertan TV ga qaranka Soomaaliya danta ninka dhonyo warkunkii sheekal antinu ku kulmaan oo la soo ku tabaanay sidaas iyo nabadgelyo asalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.